مال بيان دب كاجا جدايا بكاغري صنايا إثيوبيان أنصارايا أنا كحكومة يكو إلى ألناي إسباريستي بيا معني دتك دحايا دو اه بكاغري صنايا وامايا مركا حسن شروط دي عيدمدا اي كو يمادين او بارلمان فيروس حسن شيخ محمود شروط دي عيدمدا اي كو يمادين او بارلمان سوماليات او عوديي ان عيدنكا سوماليات بحيتانك عيدنكا ادمس بحيتانكو دا قيب كميد اه بارلمانكا ايان عود كرباء او يرادو عود هلا قليو حساسي واي مركا ما كل يرنكرو he can't سيدو كلا إثيوبيا موشن عيدن كده اللوغة سارة سوماليا ده سردون كده وحو جوغا وسارة ده قاشان ديكو كجرا مدح تو يدو جوغا بارلمان قيب وا إثيوبيان هاني هنتان كو شيغايا غرو وي جوغان او هرغويس اي جوغان او قلمدوك بي جوغان او هرشاب اللي جوغان وحي سردون كإثيوبيان كأيوغو دات سيهين دالك سوماليا إيا حرومها الدوليقة حسن شيخ محمود هبين كي مركو نفتي سأوي عضي واتي كمان دوست إثيوبيا عطسي اوي ديستي اويري هلا عباد باديو إساقو او نهاي عدوغ كوبات سوماليا وعلى شباب إثيوبيان واتن لايف آنكو قوسو تبينيني مدح تويدا مركي نفتي سأوي عضي مركا يعني وحا سورة قلقة حسن كان نفسد ديسي اي كرنوي كرينك إنو نقضو بارلمان كان نفسد ديسي إثيوبيان با كالبر معني اه ويبيهين با marka ma shaqeynayso xasan kuma dhici karo inuu baarlamaanka tago u yiraado ciidamadan shisheeye markii la keenay madaxweyne Soomaaliyeed baarlamaan dadku afti weydiyey Soomaan ha baarlamaankana shacabka ay matalaan Soomaan ha haddana hadii laga saarayo baarlamaan baan weydiisanaya kuma dhaco hadii sidaa uu sameeyo hawlihi waan ku jiray u lahay oo dhan iyo dulboobkii uu hilmaamaya dulboobkii ayuu hilmaami masajidkii uu kaad laayo hilmaami macnihi garaamkii uu cunay lacagoodi meel uu dhigay buu hilmaami uu isku qasmaya mawjad culus baa ku soo furmaysa qodobkaasi waa fahamtay allaare marka baarla macnihi baarlamankiina uma tagi karo oo ma dhigi karo ciidamada Itoobiya baxaano Itoobiya marka way qooqan tahay ciidamada ajnabiga ee dalka jooga iyada ka qooq badan sababtoo ay tahay dalkana waa la daris qeylna way haysataa laba qeyl kow mar waa ciidamadii admis oo ku soo galay sharciyigii baarlamaanka calaamadii AU ayaa u qoran aan ama admis baa u qoran waa tii adduunyada ay ku ogiin Soomaaliya inay ka hawlgelayso one point boqolkiiba lixdana dalka iyada haysa second qodobka labaad Itoobiya sharci oo iyadoo nan amisom ah Soomaaliya ay ka hawlgeli karto meesha ay rabto mandate aanay macnaheedu xilli aanay lahayn soo geli karto soo bixi karto taana adduunyada warqad bay ka sidataa xasan sheekh maxmuudna addi sababo ugu saxiixay 30,000 oo ciidamo Itoobiyaan ah oo ka baxsan kuwa admis ah inay soo geli karaan markay rabaan ay ka bixi karaan qofkay dilan aan la weydiin karin haddii qofkay dilan aan la weydiin karin isaga xataa haday dilan ayaa weydiinay markaa ay isaga fermeeyay Soomaalidu waxay tiraahdaa doqonta xariga lagu xiraayo xaqlahay ku sidataa xani doqonta xasan sheekh maxmuud fiiriya iyadoo ciidamada Itoobiya abis yaani ku jira oo adduunyada ay ku ogiin Soomaaliya sharcigii baarlamaanka ciidamada Soomaali ee shisheeye lagu keenayna macnihi ay qeyl ka haysato ayaa wuxuu ku daray ciidan nan admis ah oo Itoobiyaan ah oo xilligay rabaan dalka kaliya ciidanka kaliya markay rabaan soo geli kara bixi kara qofkay rabaan dili kara waa iyaga waana ciidanka kaliya madaxweynaha Soomaaliya noocaasi uu feermada ugu jiiday markay adhi sababa uu tagayay teeramyadii hore isla macnaheey xukunka labadaan sano uu joogo marka Itoobiya marka labadaasi qodobba mar waxay leedahay bakool baana looga soo dusay ilaa iyo markayse macnihi afdheer ayaa argagixisan ugu soo weerartay oo xamar laga soo diray waa qodob international lawgana wuxuu fasaxayaa haddii dal aad tahay dalka dariskaaga qatar uu kaaga imaanayo yaa qatartaasi in gudaha dalkaasi aad isaga celisid si aadan u dumin qodobkaasna way haysataa Itoobiya alcamuum soo ururi marka sharcigii baarlamaankan xasan ma tegi kariyo soo ma ahan okay
إثيوبيا نقيل كاسي لبدا هيستا دكتي ديان كان وي ربان او استيت كي جوكتو هاداي كوكا سنان لهايين حتى وحبي اهان لهاي لكن استيت كي فردو لحلى قبل محمود سيد ادن واد اركتين واحمد مدوب موغل إثيوبيا انو بها وماركا يسمعني لفتا جرين دكتر رميلا موغلا هويا نوغسو دولايو نبعي موغلا كرنواي intaas iyadoo jirto wax kala jira marka yaab leh waxa yaab kala waxa weey golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa ka fariisanaaya xaaladda Soomaaliya maxay ka fariisanayaan ciidamadan shisheeye ma laga saaraya Soomaaliya hadda mise laga ma saarayo 2024 ka gabi ahaantooda ma laga saari doon ciidamada shisheeye marka leeyahay Ethiopia way ku jirtaa doogow xasan Ethiopia gooni inay u baxdo dhulka digilay marifla inuu gooni u qabsado rabay isagoo ka dabaqtamaaya ama ka duulaaya 2020ka lafta gareen iyo axmed madoobayaysan macni dhun qabad kugu noqonin oo saciid abdullahi dani iyo iyagoo iskaashanaya hadhowdi teendadii aanay kugu celinin isagoo macni dagaalkiisu yahay laakiin golaha amaanka aanu hadda madax joogo laakiin go'aanka ay gaari doonaan hadda ku sheega hadii ilaahay uu ka raali noqdo waxa ay dhihi doonaan ayaan hadda ku sheegaya ha igabaro way fariisan doonaan golaha amaanka saacadaha ama maalmaha soo socda hadii ilaahay uu ka raali noqdo Soomaaliya xaaladeeda farway ka baxday maxaa yeelnaa ayay dhahayaan warka ma ku dhacay maxaa yeelnaa maxaa la yeelaya jawaabtu waxay noqonaysaa ciidamadan saddex sanaan ugu darnay kulligood wala Burundi wala Ethiopia wala markayse macni nimanka la yiraado Djibouti wala markayse Uganda wixii ciidan shisheeye dalka Soomaaliya jooga macala booliska Nigeria kulli saddex sanaan ugu darnay dhii doonaan saddexdaasi sano ha ku soo gabagabeeyaan hawlgalkooda saddexdaasi sano gudahooda ayuu abow atooraha lugeeya Mareykanka isagana uu diyaarsan doonaa ciidankan markuu baxo ciidan aan shuraako lagu lahayn kuwan shuraaka lagu leeyahay Soomaan Ingiriis Ingiriisow adoon adoonow ayaa soo dhexgalaya ciidanka isaga uu Soomaaliya macnihi keensanaayo keeye ay uga wakiil tahay saddex sano gudahood uu sii diyaarsan doona ciidanka la diyaarinayo Ethiopia number 1 ah tirada ugu badan ee la qori doona Xasan Sheekh Maxamuud haye Xasan haye wax kale ku gudara hadana Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yiraahdeen nimankii beesha caalamka ahaa niyow adiga shaqaan kugu ogeyn ciidan Ethiopia ha baxay iyo ciidan noocaas adiga shaqadaada maahan adiga waa lagu ilaaliyaa waa lagu kontroolaa markaysa macni waa lagu caawiyaa adiga shaqo ma lagu dirahaa maxay tahay shaqada lagu diray argixisa la dirir aawa argixisa la dirirka wajigii koobaad aaway intee xoreysay natus oo nataabsi xisaabaad natus musuqmaasuq natus afar sano lagu siiyay Soomaanaha afarta sano markay dhamaato doorashadiina noo soo hormari hadda siday u dhacayso hadhaadha ma taabisa maahan saas ay tahayna dhaqaalihii waa laga goostay gunnadii waa laga goostay waxaana loo sheegay wadar ogolna waa ka rabnaa baa layiri waa tan ugu dhibka badan Xasan Sheekh Maxamuud wadan ogol macneedu waa maxay waxaan ka rabnaa Siciidani oo fadhiya Puntland oo fadhida waxaanu ka rabnaa madaxweyne lafta gareen oo fadhiya waxaanu ka rabnaa madaxweyne Axmed Madobe oo fadhiya waxaanu ka rabnaa madaxweyne Qorqor oo fadhiya waxaanu ka rabnaa madaxweyne Guudlaawo oo fadhiya oo wadar ogol ah waxa isku raacsan tihiin dalka Soomaaliya meesha u guuraayo doorashada markayse idinku heshiis ku ah macnay fadhiyadiina caadiga ahaa oo wada dhan ayaan ka rabnaana waa la yiri Xasan Sheekh Maxamuud uu wareeray intuu wareeray ayaa hadda intuu wacay William Ruto wuxuu ku yiri Ruto wow markayse macnihi aniga waxaan fara ku haya ma lahane saaxiibow qandaraaska ciidamada Soomaaliya la keeni doona ee Mareykanka adiga hadda uu ku siiyay yacni anigu jaranjar baa cirka ii saaran uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud cirka jaranjar ma la saari karaa ya
ورعيرك الجرنجر ما لصاري كرا وحير روتوو شلنا محولها فرينت أنا إيجا جيم برايكن كا روتو خندراس كيسو صاقات موت ولا كرامي سوين ألوسو دوي وعيس مركو صادوتي وحيرنا وان أركاء أذا بدر روتو وان نبدي نواد دوجو أذا بدر نوله إيه أذيع معني مركع طوري جيس كافريكا إيه أنا بقول إركا جرنجر إيه سارني بالقندراس كلوسي معني نرمضو حيجة سو جرسي مدحويني الصومالي مركب توكسي قاسو كسر نماضي ورحنا عندنا مطايم سماهن ها قندراس ك إذا ماذا معني أديك مسؤول كأكتهاي الصومالي لوسو قريدانو وحيجة سي إلهي بنكون درشني كاس الدولة بلودي بي إذا ندم يستيران لودي بي مارك يصير غرغر لودي بي حرام على لودي بي وحبل لو مرهبين محوكو قبطي عيدا كينتو بابيهي باهادو حو توقسان ايا وليم روتو او شلاي او ربئينو دلو او اوغاهي ليو اوهورو كياتا اي رايلا او دينجا مصيبا ما كل عضي ميساكو مدعين عزان جاك معبود اوكي مقالا دا بايدبانا دباها كاقنا حايا محيطاي دباها كاقنا حايا وحاوي ان سراكيشا اي الدولة دا ايتوبيا كوي اوغو مرقاها كوسكوسنا عوضا addi sababadoodu ay tahay baydhabo xalayna ay ahayd diyaaradii ugu dambeysay ee weyn inay ka soo degtay caaw baydhabo oo wada wada saraakiil garba guduud ah sidii xasan sheekh maxmuud iyo dawladdiisa dhulka loo gelin lahaa ha dagaal rasmi ah hadduu bilowday lafta gareen ninka la leeyahay waxay ku yiraahdeen tuutad xiranaysa kuma arki karno adoo shibila waa ina tuuta xirata waa in dawladda xasan sheekh maxmuud markaysay ala dagaalanta yaani ninka la rabo inuu dawladdan jabiyo qabiilka hawiyana la darisa waa adiga lagu yiri lafta gareen we support you waan kula jirna hoggaankaadan ogolnahay adaan ka amar qaadanayna macni ku dhaqaaq hadaan tiraadid madaxtooyada xataa waan galeyna xamar waa ka soo saareyna ninka la yiraahdo waayo adiga head of state oo state ka ah markayse adaa ugu baawar badan dhulkana adaa iska leh Soomaaliyana waa federal federalism ka shiisan ku gula galnay go ahead حسن شيخ إساقنا محور ربي لفتا قرين إن أماشا كاقادو مركو أول كاقادي وايي إذا ماذا إتوبيا إيقا بحار مركاز كدب أن كدقو ماشاسي إنو حضر دورا شكو قبطو إنو قربهاري إيقادو دورا شكو قبطو ماركا يسامعني ويرادو أحمد مدوبو إسكبح مدح ويني إلا دورتي واكن كدب ديقل إيه مريفلا قورتو إسوغليو داروتك قورتو إسوغليو معني إسكعلي نايا إسكعلي إنو سمي حسن شيخ محمود aad bay ugu xuntaa arinta sheekadiisa markaa waxay ku soo uruday hawiyow hawiyow gudlaaw hawiyow qorqorow hawiyow intaas way dhaafi weys dawladnimada la isku ogaa campaignka markuu ku jiray ya daarood baan iska celinayna maxamed oo hadda baafala joogto anaga dalka joognay madaxweyne farmaajo waxa uu dhiman inuu isagu istoogto bas madaxweyne farmaajo ناك إساقا او فري أيو معاسي المكاقات دلايا هادا هادا بايدا شي هادا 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 مدح وين عاسن شيقو هادا ما استوغاتي دمركا ديك أديك ما قد جارا إساقا إسكور تيمادي نيكي هادا كور وليكي إساقا مرايد إسكو فيرين مرايد إسكو أركي وحو يري وليكي إسان إساقور إمادي مانتي معني مانتا سيدان إساقور إمادي وليكي إساقا مور إمانين حاسن شيقو مانتا كورنا ديك adiga ma istoogaanaysaa islaantaada ku dhiimaaye islaamahaaga macni intaad furto macaasi hadana ma kula seexanaysaa adoo 70 sano jir ah maadaama farmaajo sidaas aad ku dhahday adaan ka warsugeynaa madaxweyne xasan sheeqow markayse macni Puntland 24 saac bay ku burburaysaa oo 24 sano la soo dhisaay balka warna caawa macni anagoo rifrifan baan teendada aadeynaa teendadii aad diidanayd sharafkii aad diidanayd maanta teendadii ma ku hortaala seed uga baxsan kartaa marka hadii lafta gareen Axmed Madobe iyo Dani aadan meesha ka saarin teenda ma hurto weeye maxay dhii jireen tani waa qax ma hurto hadda waa teenda ma hurto teendada wadkaaga mowdkaaga oo kala waay lafta gareenna bixi maayo waxaa sugeysa lafta gareen hadii qabriga aad gashid qabrigaaga sidii Ajax oo kale ninka u faagi doona inuu noqon doono rajaynaya lafta gareen 2035 waay haduu nool yahay haduu iskiis isaga tago waa gooni awada wax jiraan ku sheega aniga amar Ilaahay waa gooni maamulka Allah wata
kubushaareyso oo ma arkayse ku seexo kuna soo toos dhikarkan ayuu sakugu badanin sakortan ayuu sakugu badanin abdacasiis lafta gareen haduu kursigaasi iskiisa uga tago waa war gooni ah ama uu geeriyoodo ileen nafta la isuma dhiibine macnaheedu la ismana siinine waa la isu dhiibay 2035 inta ka horeysa teendhadii ayuu kugu cadaabaya hadda ma fahmaysaa teendhadii ayuu kugu cadaabaya siyaasadda masraxa uu kugu cadaabaya ninka kursiga ka tuuri doonana sida aad sheegtay waa adiga adaa hore u sheegay waxa tiri inta lafta gareen uu joogo maxamed abdullahi farmaajo villa soomaaliya kama bixin adaa yiri adiga ayaa yiri iyo geeli geela yiri isaguna inta lafta gareen uu joogo kama bixin farmaajo villa soomaaliya hawluna ma dhawa kumanaan kun oo talaaba inoo dhiman marka qorshihi la idin soo dhiibay geela uu idin soo dhiibay waxaan rajaynayaa balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay habar weysa la'aan tukatay dhuusana ku dartay atciyaadka ku dhuustay bay u egtahay marka taana ku bushaareyso أنا أكون هاي معلن كالوغيا